السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة دقراء تي في قدوبة داد حلقان يكود داوان دونتان وراركان وحا كبدا مدح وين حسن شيخ محمود ووركا سو ساري تاقيرين حتى اللابا قادين قلها وسيرة دي دولة الصوماليو كلان كويا شي مقالة مقدشو مدح وين موسى بيحي عبدو قدومي عصبو مقا عابي قبل كاسو way muddo dhowr bilood ah ka taagan tahay xisad colaadeed oo u dhaxaysa ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka shir looga hadlayo xuduudaha ay wadaagaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo binaadnimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cajiib ah uga hadlay خلافك حلي قاني أبحي إياها الدولة دا الصومالية إيا مامولكا بونتلان وعاسودو كالدا واندو تاني سبدا لما فلانه وكود عيدو رشادا مدحوينها يدالكا التركي قوي كهارسان تايسا دحما المودو كليا قدو بدا يوحي كالي سوكر نبو واندا واندو تانها ديا لها وود الهرا لكا نقضي ديا القروبا ساحي بيال isku soo laabashada boormar kale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusna u hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka la ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warka soo saaray talaabadii ay qaadeen golaha wasiirada ee dawladda Soomaaliya kuwaasi oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku meel mariyay qaraar lagu adkaynayo hufnaanta maaraynta maaliyadda wadanka madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhaweeyay qaraarkaasi oo ay ansixiyeen golaha wasiirada shirkoodii toddobaadlaha ahaa kaasi oo ku saleysnaa adkaynta tallaabooyinka lagu xaqiijinayo hufnaanta iyo tayo soorka shaqaalaha wadanka qaraarkan ayaa madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay mid looga gol leeyahay ka hortaga musuqmaasuqa laguna taabagelinayo xafiisyada dawladeed oo u shaqeeya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qaraarka golaha wasiiradu waxa uu adkaynayaa sunno rugaya halbeegyo la tacaalaya hawlaha muhiimka daafurnaanta iyo isla xisaabtanka iyadoo la soo bandhigayo hantida mas'uuliyiinta qaranka la kobcinayo awoodda hirgelinta lana ballaarinayo shaqaalaynta ku dhisantaya dhowrka. La dagaalanka musuqa iyo wax isdaba marintu ma aha kaliya waajib akhlaaqi ah ee waxa uu sidoo kale halbeeg u yahay Soomaaliya ku noolaata horumar waara, cadaalad iyo sinaan. Sidaa darteed waxaa naga go'an inaan dhisno hannaan daahfuran isla xisaabtana leh oo u adeega shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Qaraarka adkaynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka ayaa ka kooban ilaa 8 qodob oo saldhigiisu yahay maaraynta maaliyadda guud ee dalka, maaraynta dakhliga dalka ee iibka iyo qandaraaska qaranka, maaraynta hantida guud ee qaranka iyo maamulka maaraynta shaqaalaha wadanka. Si kastaba ha noqotee, qaraarkani ayaa ah mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha Soomaaliyeed, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hantida qaran oo loo maareeyo si hufan looguna adeegayo guud ahaan danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talaabada ay qaadeen golaha wasiirada waxa uu ku tilmaamay mid loo baahnaa oo ku timid xilligii loogu talagalay, isla markaana ay tahay in la fuliyo qaraarkaasi iyadoo laga duulayo horumarka iyo dawladda dhiska Soomaaliyeed. Wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta ee wadanka Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo ka hadlay qaraarka golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaado dagaal kale oo weyn xilli haatan dagaal military lagula jiro kooxda Al-Shabaab kaasi oo ka socda gobollada koonfurta iyo bartamaha wadanka.
العداله يا شيغين دولتو اي كو هاولان تahay bilaabida hawlgal kula dagaalamayo musuqa iyo wax istaba marinta isla markaana lagu ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka dawladdu waxay bilaabaysaa dagaal kale oo aad u weyn kaas oo kula dagaalamayo musuqa laguna ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayuu yiri wasiir al-adala sidoo kale waxa uu isla xiriiriyay musuqa iyo al-shabaab wuxuuna tilmaamay in uu dilay yahay sida uu hadalka u dhigay qofka musuqa sameynaya si la mid ah bixisada wasiirku xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad u hadla ama u dooda musuqmaasuqa iyo dadka sameeyay sida uu hadalka u dhigay Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeyay burburkii dawladdii dhexe waxay dibana u noqotay hanaanka musuqa iyo wax isdaba marinta iyadoo sanada xiriirka ka soo muuqatay lambarka koobaad ee liiska wadamada lagu xusay inay ugu musuq iyo wax isdaba marin badan yihiin caalamka oo dhan dawladdii ku horeysay tan Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iyada qudheedu ee xoogga saartay si ay ula dagaalanto musuqa iyo wax isdaba marinta haddana taasi kama saarin Soomaaliya liiska koobaad ee qiimeynta wadamada ugu musuqa badan caalamka waa hagaaga shabakada wararka ee Gra TV ayaa toos inooga dheehanaysan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtooyin madaxweyne uu soo saaray waxa uu xilka qaaday si isku bedel iyo magacaabid ku sameeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland mas-uuliyiinta uu magacaabay Muuse Biixi ee xukuumaddiisa waxaa ku jira guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool way xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood halkaasi oo ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka kaasi oo daba dheeraaday isla markaana weydaartay dhowr bilood barasaabka cusub ee Muuse Biixi uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Siciid oo Cabdi ayaa waxa uu ka mid ahaa saddexdii ganacsade ee horey loogu xiray soo dejinta qaadka miroog ah ninkani la magacaabay ayaa ah shaqsi ay aad isugu dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama uu ku eexsanayo ganacsigiisa iyo soo dejinta qaadka waxaana horey ay isku qabteen ninkani ninka lagu magacaabo ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo hadda ka mid ah xubnaha lafdhabarka u ah halganka dadka SSC ay kaga soo horjeedaan ciidamada Soomaaliland Maxamed Jabuutaawi oo si weyn looga garanayo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood kana mid ah ganacsatada waaweyn ee beesha dhulbahante ayaa sameeyay bilowgiiba abaabulka dagaalka lala galay ciidamada Soomaaliland kadib markii la hor istaagay qaadka miroog ah ee halkaasi uu geynayay ninkani lagu magacaabo Cabdikariin Siciid oo Cabdi oo ay isfahansan yihiin Muuse Biixi ayaana loo xiray ka ganacsiga qaadka miroga iyadoo haddana Muuse uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool laakiin su'aashu waxay tahay ma tagi karaa magaalada Laascaanood oo hadda ay gacanta ku hayaan dadka reer SSC ee la dagaalamaya ciidanka militariga Soomaaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood magacaabistan ayaa timid iyadoo inta badan mas-uuliyiintii Soomaaliland ugu magacaawnaa gobolka Sool ee ka shaqeynaya hay'adaha dawladda ay iska caasileen xilalkaasi isla markaana tilmaameen inay la dareen yihiin dadkooda dagaalka kula jira ciidamada Soomaaliland ee lagu leenayo magaalada Laascaanood waxaa sidoo kale isii soo tarayay baryihii u dambeeyay saraakiisha iyo askarta ka goosanaysa dhanka militariga Soomaaliland ee u wareegaya dhanka dadka deegaanka ee SSC xiisadda gobolka Sool oo soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 ayaana ilaa iyo hadda xal laga gaarin waxaana dagaalo goos-goos ah ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka waa hagaa Gra TV ayaa wali daawanaysaan waxa caasimada dalka Kenya ee Nairobi laga daafuray mashruuca dhul xuduudeedka ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya kaasi oo qayb ka ah xoojinta iskaashiga amni ee saddex geesoodka una dhexeeya wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya
waxaa daafurkani goobjoog ka ah madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya barasaabka Mandera wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya wasiirka nabadda ee dalka Ethiopia iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheikh Cali Duudi Show ka qayb galay furitaanka mashruucan ayaa sheegay in kor loo qaadayo xasiloonida deegaanada saddexdan wadan ee xuduudka waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday gaarida nabadda iyo xasilooni ka hirgasha deegaanada xuduudka way wadaagaan saddexdan wadan ayuu yiri wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Sheikh Cali Duudi Show waxaa intaas ku daray mashruuca dhul xuduudeedka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday gaarida nabadda iyo xasilooni ka hirgasha deegaanada xuduudda oo ay wadaagaan saddexdan wadan mashruucan ayaa sidoo kale waxa uu wanaajin doonaa nolosha dadka ku nool deegaanadaasi isagoo yareyn doona colaadda korna u qaadaya fursadaha dhaqaale isla markaana dhisaya adkaysiga dadka ee ka dhanka ah kooxaha xagjiriinta ah oo ka howlgalaya saddexdan wadan mashruucani dhul xuduudeedka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe saddexdan dal ay kor u qaadeen iskaashiga amni ee ka dhexeeya isla markaana uu gudaha Soomaaliya ka socdo guruf dagaal oo ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Ethiopia iyo Kenya ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka qaybta ka noqonaya dagaalka kooxda Al-Shabaab iyadoo dhowaan ay dalkaas soo gaari doonaan ciidamada ka socda dalalkaasi kuwaasi oo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuna biiraya howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda ee ka socda gobollada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya hagaag saaxiibayaal xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna eegiga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo bini'aadanimada ayaa qoraal dheer oo soo saaray waxa uu si caljiib ah oo maldahan uga khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maalmihii dambe hadalla xanaf leh isku mariyay warbaahinta iyo baraha bulshada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan carab baabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan carab baabin labada nin ayaa sheegay in qofka mas-uulka ah looga baahan yahay inuu markasta u hadlo si aqlaaq leh isla markaana uu noqdo akhyaar dad badan oo qoraalka ka falceliya ayaase sheegay inuu ula jeedo madaxweynaha Puntland Saciid Dane oo ay hadda ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ay qalad tahay in lagu xadgudbo qofka xilka haya isla markaana la aflagaadeeyo sida uu hadalka u dhigay siyaasigu waa in uu sariigtaa hadalkiisana sarbeeba haddii uu dhaliil jeedinayo ama uu ka falcelinayo mid loo jeediyey dhaliishu waa in ay ficilka iyo kartida hawl gudasho la'aanta ku ekaataa laakiin aan qofkaasi shaqsiya loo beegsan dadnimadiisa mas-uuliyad akhlaaqi ah ayaa saaran siyaasiga in uu ku hadlo luuqadda asluubaysan kana fogaado hadal suuqeedka iyo wax kasta oo dhiilla culadeed hurin karaha ama damqinaya dhaawacyada aan weli bogsan ee bulshadeena culadda ka soo kabanaysa ayuu tilmaamay Cabdiraxmaan waa laga yaabaa in ay kugu hareereysan yihiin kuwa aan runta kugula dhiirin karin kuwa ku durbaan tumaya ama xigto xamaasada kugu socab tumaysa laakiin waxay ku eg tahay inta aad xilka hayso waa faham qaldan in xilka iyo xafiiska dowladda loo qaato in shaqsi ama reer leeyahay dowladda dadka wada leh ruuxi xafiis dan guud hayana waa in uu karti iyo dulqaad u yeesho dhaliisha loo jeedinayo doodaha laga horkeynayo xanta iyo dacaayadaha laga faafinayo tan macnaheedu ma aha in mas-uulka xilka haya lagu xadgudbo aflagaado isagana lala dul fuulo siyaasigu waa inuu u sariigtaa hadalkiisa sarbeeba
haddii uu dhaliil jeedinayo ama uu ka falcelinayo mid loo jeediyay dhaliishu waa in ay ficilka iyo kartida hawl gudasho ku ekaata oo aysan beegsan shaqsiga cirdigiisa muuqiisa ama dadnimadiisa nasiib darro dalkeenna ma laha hay-adoo dhisa kaadirka siyaasadda mana jirto halbeega lagu baadi sooco hibada hawlkarnimada iyo hufnaanta siyaasiga dunida kale siyaasigu waxa uu ka soo dhex baxaa hay-ada siyaasadeed wuxuuna soo maraa tijaabooyin iyo loolan adag oo dadku ay ku bartaan dunta iyo dadnimada uu leeyahay siyaasigaasi cabdiraxmaan cabdishakuur ayaana qoraalkaasi uga hadlay si maldahan khilaafka hadda u dhexeeya سعيد عبد الله الدين إيا حمسة عبد البرة كواسيو هذا الله حنف ليسكو مرسيه ورباهينتا وحاينا سيه حنف بدنايين هذا الذي يسو إن مدحوينها بنتلان سعيد ديني كاسيو أكو تلمامي حمسة عبد البرة إنو يهي حقهين كشقي إيا حفيز كمدحوينها لانا مروق صدي أو دي سي وكو جوغي كورسيغا 4.5 كا إيمي كان وحين ويغينا ودن كا توركي غا مرشحا حسبيغا صدحاد محارم إنسي أيا إسكاغا هاري دورشادا آد كلا إسكو قدو يحي إي مدحوينها توركي غا تاسيو واحتا لاما لما فلاناهو سرا وقادا إسا فرصادا إي معارد كو كو قولي سنكران وريغا كوباد دورشادا إنسي أو كنتون يساقال سنة جيرا أيا قوان كيسا كودا واقاي كديبا مركي لغو بيك صداي olole online-ka ah oo ay ku jiraan sawirro la been abuuray oo muujinaya isagoo la kulmaya haween isla markaana ku socda gawaari qaliya murashaxani calmaaniga ah ayaa helay 30.6% codadka markii uu madaxweyne Erdogan kula loolamay doorashada 2018-dii waxa uu kadib ka baxay xisbiga weyn ee mucaaridka kadibna bilaabay dhaqdhaqaaq u gaara isaga oo codadka qaar ka qaatay hoggaamiyaha almaaniyiinta Kamal Kilicdaroglu oo ah midka ugu xooggan ee la loolamaya hadda Erdogan waxaan ka harayaa murashaxnimadayda ayuu Muharem u sheegay wariyaasha ka hor doorashada madaxweyne iyo tan baarlamaan ee axadda tanina waxaan u sameynayaa dalkayga ayuu ku daray hadalkiisa Muharem ayaa waxa uu weerar xoogan kala kulmay mucaaridka sabab la xiriira inuu ku beeray ololaha doorashada 2 bil ka hor codbixinta dadka dhaliila ayaa u arka murashax Arbushaad wada oo gacan ka geysan kara in mar kale dib loo doorto madaxweyne Erdogan oo awoodda Turkiga haysta tan iyo 2003-dii Muharem ayaa ku dooday inuu codbixiyaasha siiyay isbeddel ka wanaagsan Kilicdaroglu oo 74 sano jira isla markaana diiwaankiisa doorashada qaran uu aad u liito go'aanka Muharem ayaa u muuqday inuu mid lama filaan ah ku noqday madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo 69 sano jira mid ka mid ah murashaxiinta ayaa haray macquul ma ahan in la fahmo sababta ay tani u dhacday dhabahantii aad ayaan u murugaysanahay ayuu Erdogan ku yiri taageerayaashiisa magaalada Ankara codbixintii ugu dambeysay ee ra'yiga ayaa muujinaysa in Kilicdaroglu uu wax yar ka horeeyo Erdogan balse uusan gaarin 50% taasi oo ay tahay in uu gaaro si uu u guuleysto wareega koowaad oo aan loogu baahnayn wareeg labaad in la aado doorashada rajada madaxweyne Erdogan ayaa waxaa caqabad ku noqday xasaradihii dhaqaale ee ugu xumaa Turkigaasiiba tan iyo sagaashamaadkii iyo dhulgariirkii ku dhiftay dalkaasi bishii Febraayo way ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qof mucaaridka ayaa hadda u midaysan sidii ay uga adkaan lahaayeen Erdogan oo wax badan haysta awoodda dalka Turkiga isbahaysi ka kooban 6 xisbi oo uu hogaaminayo Kamal Kilicdaroglu ayaa waxaa ku jira dhinacyo kala duwan oo ku midaysan sidii meesha looga saari lahaa Erdogan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa nabadeed.